السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أصحاب الدعوان يسجلنا الكنان شاتا برودكشن وسلامتين. وأنا عبد الحكيم حسن أحمد دعي سنة يولي عبد الرحمن شاتا قدومي سبورتسكا وقدومي كحين كلا نجرد يارا جريد سومالية دل كان يوغاندا أحنا ما مولوها حلقة قرن كا سومالية يارتو ده دل كان يوغاندا ما أنتوا حاوصلنا سفر جابن oo xulka qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda dhalinta ah ee kubada cagta ciyaarta naadi kale ay ku wajihi doonaan ayay ku soo dhawow gudoomi waxa sidii shaata production sida uu idin sheegay wariyay ducaysana waayo waxaan ku soconaa safar yar oo gaaban kulan saaxiibtinimo ayaa waxaan la soo yeelan doonaa jariyada Uganda kulankaas waxa uu bilaaban doonaa insha Allah taala saacada kadib hal saac kadib uu bilaaban doonaa jirrogii waxaan ku jirnaa iyo basaska iyo asugayna hadda Ilaahay idinkiis insha Allah taala nala socda hadda insha Allah taala wixii warbixinay kulli waa shaata production aad keenaysaan ee shaata soo dhawaadina aad iyo aad ma san tahay wariyadu xasanay insha Allah waxa wada baxdoona wixii meesha ka socdana waa isla wada socdana duu Ilaahay ma gudoomiyaha ku xigeen kan nala socdaa bishirnaa leeyo oo ah nin qabiir ah oo kubad cad wax badan ku dhijiray marka wax badan waa ka warsan doona duulaha kubadu waa cad in madow halkan ku suganaxna waa garoonka ay ku tababartaan xulka qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ku matala ciyaartooda Soomaalida waxayna u dhici doonaan dhigooda naadi kale oo iyana aad u culus kubadan waa cad in madow balse waa la hubaa ciyaartooda Soomaaliyeed ee matalaysa naadigeena magaca Soomaaliya ku ciyaareysa mar walba nagu la rajaynaynaa gudoomiye waxaad wadiin dadaal kala duwan waana idin bogaadinaynaa anaguna hadii jeer waxaan u taaganahay sida bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhig leen ciyaaraha ka soconaya dalka Uganda ee Soomaalida ah oo aad wadaan idinku hol qabadkiina idin ku bogaadinaynaa waxa ma santaa jaata barnaamijka waxa ogna waqti walba inaan la socotaan barnaamij walba oo qabanayna insha Allah taala wax walba waxay ku sareysayeen horumarka aad sameeyseen waxa idin ka warqabtaa bulshada sportiga dadhiin group jaata production hada ma santiin saaxiibayaana la socda saada waxay daawada yaal waxa saarnaa gaarigi xulka qaranka Soomaaliyeed ciyaartooda ku matala dalka Uganda ciyaartooy badan oo caana ayaa saaran gaarigan waxaan u socnaa koox kale ay u dhici doonaan ciyaartoodan shaata production naga socotaan saaxiib kale duuna gaari saaran nala socda goor dhow gaariga dhaqaaqi doona xulka iyo waliba macallinkooda ee tooda shaataan nala socda mudan diine abdul mahmud dale soo marka inta aad isoo xanuun limada dalinaya ayo bidale bidale nobra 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 adum bandarada tere dawegi kisiga manu mate tuwada wega aye aye na tab tuk somba doni nafdera gata otayo adbato chaye kai ayo ayo mata ve atara mana bigudeisa majir me tamaniya bolin de basis saab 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 gaye allah nakta la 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 la
وتهي داود يال حتى أنا ما نيجي غرانتي باور كاتب ناي هوا عبي كان كل شيء كتب باور كنا كذا كتب هذي أنت تدو كتب تين سفر دير كتب هذي أنت كوتش كي يقدم يا بس بس عدان معلمين سفر دير نسوقل هذا ما سنتي ما سفر دير بسوقل هذي غران كده وتشوفنا هل كان على سؤال شتى برضو هذي هذا ما سنتي shaqadii soo horeysay insha Allah waxa rajaynaynaa inaan saxan soo dhawayn doono waa aan u soo dhawayn doono guul anaa waxa soo dhawayn coach Pavan tuu horeysay soo qaran galo magaca qaran si loo magacaabo oo yaani kulan wada guud ahaan aan ku wada kulanno marka waxa idin rajaynaynaa insha Allah si akhlaaqiyan ee xuduudda ku dhahan tahay aan waan dareemi kartiin oo coach walba waxa uu fasiradiisa si qalbkiisa inuu ku soo dhawayno adoo ma sentahay aan saqadu iyo dhamaan baa wax weyn kooxda qar nafsi sidoo kale gudoomiyaha leey aad baan ugu mahadcelinayaa shaqadan wanaagsan uu soo qabtay in badan iyo kooxdan abaabulkeeda cidi lahayd oo ka soo shaqaysay in badan iyo macallimiinta hore kooxda soo shaqaysay intaba mahad gaar ah ay mudan yihiin sidoo kale Allaah subhanahu wa ta'ala ayaa intaas dhan oo dhameystiray oo mahad guud iska leh maanta waa game-kii ugu horeeyay oo aan maamulayo qar nafsi ama kooxda ka dhisan ee waddanka Uganda ee gaar ahaan caasimadda Kampala in laga sameeyay koox xul ah oo Soomaali mitelaysa sumcada magaceena raanti waxa ay tahay farxad aad u weyn aad baan waxa weyn dareen gaar ah ugu leeyahay taas insha Allah waxaan rajaynayaa shaqada la idmay inaan sida ugu haboon iyo xilliga ugu haboon aan uga soo baxo waxba hadal ku dheeraan maayo oo insha Allah waxaan saxaafadan la hadli doonaa Shata Production xaqabadkayga iyo jindiyaasha qorshayaasheeda laakiin waxa weyn kulankeena maanta ayaan Fox ka saarayaa kulankeena galabta wuxuu mudan yahay inaan
وأتهاي داود يال سيدا وجه دامبا وحل المغرب أه وحاسوق بجبوبي عيارتي ولد حيسي حلولك وحلك خرنك سومالية دل كان يوغاندا ومثلا عيارتو سومالية أه عيارتو كلو وولد شيء ودن كان يوغاندا وسكوب حيا أيقنا ونا دقمة عملها برامش كني فلوق أهانا أنت سأجيم كسوق بجبيني نا ساتايو سومان أدي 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 تاني يقول أنت دامبا سياسيو نبد قليو.